بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم عشر كمان مقعد وانجنر محمد محمد وحينو كسي وددونا عشر ديني ما تدى في سيسكا قارهان في صلاة فوم توغا هالكي عشر كيورين وجوه way aan xisadda hore aan ama leesan kiil 10 kii 10 ka horeeyay aan waxaan ku soo aragnay Newton's third law of motion way aan inagoo sidoo kale isla soo aragnay friction key way marka waxaan soo aragnay qodobkii ugu dambeeyay waa friction key sidoo kale waxaan isla soo aragnay types of friction noocyada friction ka way casharkaas marka waxa inoogu joogay types of friction key halkii baynu casharkana ka sii wadi doonaa casharkani waa key afraad waxaynu koodin ku soo aragnay casharkii hore types of friction key oo laba qaybood ahaa oo kala maxay sliding friction wax lagu yeero iyo kala labaad oo static friction marka maanta waxaan dhigan doonaa labada static friction ka iyo sliding friction ka in marka ugu horeysa kala garano ama in labadooda wax u kala duwanaayo way aan horeysii static friction static friction ku marka hore waa in isla garanaa waa maxay friction friction ku waa xoog ka hor imaada socodka marka laba shay ay isku dul socdaan laba oog ay isku lismaan ama ay isdul saaran yihiin xoog ka hor imaada socodka ayaa la oranayaa waxa weeyaan friction marka tusaale ahaan maalintii sawir yar baan soo aragnay sawirkaas wuxuu ahaa dhagax dhagaxaas tusaale ahaan ayaa waxa la doonayaa in dhulka lagu jiido ama la riixo marka kani waa dhagax kana waa surface marka labadii oogaadeen contact way taabsan yihiin dabeedna qof wuxuu doonayaa dhagaxan inuu riixo uu cadaadiyo xaggan uu riixaa qofkaas dhagaxaas doonayaa inuu dhaqaajiyo dhagaxa marka dhaqaajiso dee oogadii iyo dhagax maxay sameynayaan way isqabsanayaan dabeedna waxaa ka horimanaya socodkaageeda xaggan wada xoog baa ka horimanaya xooggaas wuxuu diidayaa dhaqaaqa inuu shaygan dhaqaaqo xooggaa ka horimanaya socodka marka shayada la isiraahdo dhaqaajiya ama isku dul dhaqaajiya ayaa la odhanaya waa friction way marka frictionkii inagoo isla fahmi karayna ayaynu dabeedna eegaynaa noocyada frictionka tahay way kan horaan ku horeynaya marka waa static frictionka static frictionku wuxuu ka dhexeeyaa laba oogo oogo stationary ah oo taagan marka mid kale la israado ku dhaqaajiya ama oogo shay stationary oo dul yaala la doonayo in la dhaqaajiyo marka it's going to start for in motion waxa la doonayaa in force la bilaabo oo forcekii lagu dhaqaajiyo motion la bilaabo laba object oo dul yaala ayaa la oranayaa waxa weeyaan static friction baa dhacaya marka static isku ama static friction ku waa friction ka hor imanaya shaygu inuu dhaqaaqaba in wuxuu diiday inuu shaygu dhaqaaqo oo waxa qabsanaya oogadan ka hooseysa waa labadii oogay isku dul jiitamayay ayuu de force ka dhaxeeyaa ayuu ka dhaxeeyaa friction force marka waxa lagu leeyahay static friction ku waa is the friction waa is leska xoogay is leska that exists kaaso ka jira between u dhaxeeyaa maxay stationary object shay taagan way and the surface iyo oogada on which taaso it's resting oo dul yaallo imika halkan hadaan sawirkan dib ugu yar noqdo dhagaxani dhulku dul yaallaad marka dhagaxii baa doonaysa haa inaad dhaqaajiso dhagaxii si aan u dhaqaajiyo waa in force isticmaalaa applied force day waa in force isticmaalaa dabeedna dhagaxii xaggaas aan u cadaadiyo ka aero xagga u jeedo laakiin dhagaxii yaa qabsanaya dhulkii marka dhulku haduu raf yahay dhagaxii ku dhaqaaqmaayo laakiin waxa laga yaabaa haduu smooth yahay inuu ku dhaqaaqo laakiin markastaba xoog baa ka horimanaya xoogga uu ka horkeenayo ka horimanaya socodkaagan iyo dhaqaaqaagan aad dhagaxa ku samaynayso ayaa waxa la odhanaya waa maxay waa static friction waayo muxuu ka dhexeeya dhagaxan oo taagnaa oo doonaysa imika inaad dhaqaajisade iyo dhulkii uu dul yaallay marka ayuu dhexeeyaa static frictionku waa shay taagan iyo dhulkii uu dul yaallay ama oogadii uu dul yaallay ayuu ka dhexeeyaa frictionkan waxaa lagu leeyahay marka static friction ku waa is the friction waa is leska
that exists between kaaso ka dhaxeeya ka jira inta u dhaxeysa maxay stationary object shay taagan and the surface yoogada on which taaso it's resting u dul yeelo marka markasta inaad ka fikirtaa de horta friction ku wuxuu ka hor imaadaa dhaqaaq dhagaxa dhulka dul yeelay marka la siraado riixa muxuu sameynayaa oogadiiba qabanaysa oogada ay qabato maxay ku sameynaysaa xoog xoogay ku sameysay baan oranayaa marka waa static friction way the static friction marka kaliya ta goor muu imanaya markuu dhaqaaq aad bilowdo markaas shaygii inaad dhaqaajiso doonayso aad ku dul dhaqaajiso ooga kale ayuu friction kaas imanaya laakiin haddana dhaqaaq sameynin the friction kama dareemis waxa la friction oo cares friction kana wuxuu dhacaa macnaa static friction ku wuxuu dhacaa when you try to push markaad isku daydo inaad cadaadiso an object shay along the surface ooga dul yaala markaad ooga ku doonayso inaad ku dul jiido shay ayuu friction kana imanaya laakiin marka hore ay ma dareemisid goor ma dareemisa marka dhaqaaq bilowdo marka doonaysaa inaad shaygii riixdo that is static friction kaasa marka waxa la oranayaa waa static friction way and waxa ku xiga dynamic dynamic magac kalena uu leeyahay waxa la dhaqaa kinetic kinetic friction magacana uu leeyahay kinetic waa dhaqaaq marka kinetic friction iyo dynamic friction magacana waa la oran karaa labadaba weebta qaar mid ba qoraa way dynamic friction waa dadka kelmadda ka dhameeyaan wuxuu ka jiraa laba shay oo isku dul socda kaasi uu ka dhaxay shay taagan iyo oogadii uu dul yaalay laakiin kan uu ka dhaxeeyaa laba shay oo isku dul soconaya isku dul jiitamaya isku dul ismaya ayuu ka jiraa marka waxa lagu balagaa dynamic friction ku waa is the friction waa is less iyo xoogga is the dynamic friction ku waa is the friction force waa xoogga is leska ee between u dhaxeeya two sliding surfaces laba oogo isku dul jiitamaya isku dul socda ay ka dhaxeeya marka labadii oogaba they are in motion dhe dhaqaaq bay ku jiraan xaalad socod bay ku jiraan laakiin ka hore labadu midna mu dhaqaaqayntay marka tusaale ahaan laba shay isku wareegayo kale ay friction kan ka dhaxeyn karaan marka friction kan isagu la oogooyinkii uu ka dhaxeeyay they are in motion xaalad socod bay ku jiraan marka socodkaasi waa xoogga ka hor imanaya simple waxa loo leeyahay dynamic friction ku waa is the friction force waa xoogga isleska ee between u dhaxeeya two sliding surfaces laba oogoo isku dul ismaya isku dul jiitamaya isku dul socda ayu ka dhaxeeya way waxaanu halka ku arkayna marka guud ahaan laba qaybo oo friction qaybta hore waa maxay static friction kan dambana waxa la leeyahay dynamic friction static friction ku yuu dhaxeeya shay taagan iyo oogada uu dul yaalo laakiin dynamic friction ku yuu dhaxeeya laba shay oo markii horeba isku dul socday ama markii horeba isku dul jiitamay ama markii horeba waxa weeyaan aan oogooyinkoodu dhaqaaq ku jiray ama socod ku jiray ayuu kan ka dhaxeeya way hadaba static iyo dynamic labaduba wuxuu ku xidhan yahay hal wax oo hore aanu soo aragnay talaab ku friction ku xidhna wuxuu ku xidhnaa the smoothness and roughness of the two surfaces wuxuu ku xidhan yahay labadan oogo isku dul jiitamaya ma smooth baayo way siman yihiin mise waa rough areas ama rough surfaces hadday rough surfaces yihiin the friction ku badnaan doona hadday smooth yihiin friction ku yaraan doona way qodob qodobka inoogu xiga waxa weeye waxaan arki doonaa advantages of friction friction ku muhiim faa'iido leeyahay way fara badan tahay two of them baa halkan nagu yaalla iyo disadvantages kooda oo khasaaraha oo friction ku leeyahay labada qodob ayaynu isla arki doona ka horeyn horeysiino advantage waa maxay waa faa'iido oo friction ku faa'iido leeyahay friction ku dhowr qodobba faa'iido u leeyahay way fara badan laakiin labadana ardayga la doonayo inuu si fiican fahmi karo adiguna tusaalayaal kale wadaagi kartaa oo raadin kartaa friction ku wuxuu noo sahlaa in socod jiraba ama inuu laba shay dhaqaaqaan adigu tusaale ahaan marka doonaysa inaad socoto kabtaada haddaanay riyaad lahayn hoosta aanay xanaf ku lahayn socodkaagu kuma fiicnaanayo marka xanaftan iyo raadkan dhulka kabtaada hoosta kaga yaala maxay kuu sahlayaan in socodkaaga fiicnaado marka simple friction wuxuu caawiyaa dhaqaaqa qofka dhaqaaqa shayga gaariga taayirkiisoo kale haddaanu dusha uu ka mardho diirkan sare ee hadduu ka mardho oo taayirku uu mardho gaarigu way adkaanaysaa in gaariga tusaale ahaan breaking systemkii oo dhanba ma shaqaynayo gaarigu uu jiitamayaa socodkiinu fiicnaadaa way adkaanaysaa sidaa darteed
waxa lagu dhigay advantage-ka waxa ka mid ah macnaha friction and neither wuxuu ogolaadaa an object shayga wuxuu ogolaadaa to move inuu dhaqaaqo shayga friction ka ogolaada inuu shayga iska dhaqaaqo si fiican dhaqaaqo or to stop ama istaagaba without slide isagoon dee siibanayn inuu sii jiitamay tusaale ahaan breaka gaadhiga oo kale haddaanu tayarka gaadhigu aanu dusha xardhaf kulahayn aanu kulahayn red waxa weeyaan marka breaka la qabta gaadhigu wuu jiitamayaa sii socon breaki ku qaban maayo wey sidoo kale qofkiina iminka haddaad tusaale ahaan kabtaada hoosta ka maratay ama kaba hoosta aan xarnaf kulahayn aad xidhan tahay oo siraaha meel qalcada ka deg socodkaagu ku adkaanay ku siibanaysaa kabti marka kabtan inay siibato maxaa keenay waxa yar friction kii ku dhexeeyay lugtaada ama kabtaada iyo dhulka hadduu laakiin frictionkaasi fiican iyo kabtaada dhulka ay ku qabanayso si fiican baad soconaysaa marka friction kuxi naga caawiya inuu shay tusaale ahaan qofkii socdo oo kale inuu istaago kale tusaale ahaan imika waxaa jira kubad oo kale kabaan lagu ciyaaray hoosta kule kortimadu tolo maxay naga caawiyaan dee qofkii balance garaynaya haddana qofku kortimada ay rdaanay kabteedu lahayn dee qofkii markuu kubadii buu lahaystaa attentionkiisii uu baxsan yahay mar xaggan uu boodaya mar xaggan uu boodaya dhulkiibuu lugti u qabanaysaa waayo friction fiican baa ka dhexeeya dhulkii iyo lugtiisii laakiin haddana dhulka iyo lugtiisa friction ka dhexaynin oo kabtii hoosta ka maratay dee qofkii uu siibanaya inuu jabana waa suurtagal way sidoo kale friction waxyaaba naga caawiya waxaa ka mid a in la afeeyo afeynta waa la fahmaya la liso midida iyo faashka iyo shayada noocaas imika tusaale ahaan mididu markay afbeesho dee dhagax baa lagu xoqaa lagu lisaa dhagaxan lagu xoqaya hadduu meel siman ahaa si fiican kugu lisi maayo laakiin hadday meel xanafi tahay uu macnaheedu yahay frictionkiibaa fiican si fiican bay kugu lismaysaa mididii marka waxaa lagu yihi shaabni in la afeeyo la liso of the tools tuulalkiis like sida ayo ax faashkii oo kale and knifes iyo mididii oo kale marka mididii in la afeeyo iyo faashkii in la afeeya maxay u baahan tahay friction oo afeyn kara maysid tusaale ahaan mididu markay afbeesho haddaad aan lagu lisin waxa weeye meel rafa waxaa lala raadsadaa meel waxa weeyaan adagoo weliba aan sinnayn ama markaa la sifeyn waxaa dhagaxan lagu liso kale waa inuu dhahaadaa dhagax raf leh raf dushiisu ay tahay rafkanas muxuu kordhinayaa frictionkii dabeedna mididii maxay noo sahlaysaa inay si fiican noogu lisanto faashkii ama gudintii inay si fiican noogu lismaan saa darteed advantageska frictionka labadaasaa ka mid a kore waa maxay wuxuu noo suurtogeliyaa socodkii iyo dhaqaaqii inaynu istaagno iyo inuu socono labadiiba frictionku way naga caawiyaa ta labaadna wuxuu naga caawiyaa maxay in lagu afeeyo lagu liso shayadii ama tuuliska qaar ka mid ah sida mididii oo kale in lagu liso oo kale ama axkii faashkii oo kale in lagu liso oo kale labadaaba waa loo isticmaali karaa way disadvantages kara aynu eegno waxaynu halkaa kusoo aragnay advantagekii frictionka labada qodoba disadvantagekana balaata saddexdan qodob bayna eegna disadvantageska frictionku way fara badan yihin laakiin saddexdana ugu muhiimsan number one frictionku wuxuu sababi karaa labada meelood ee frictionku ka dhexeeya hadduu frictionku aada u bato wakti fara badan soo noqnoqdo inuu sameeyo tiris wiers rifan iyo lisan inuu wixii madho imika tusaale ahaan albaabkan oo kale ayaa tusaale fiicana ingiiska iyo qaybtan albaabka ku jirta iyo qaybta gidaar ku jirta way isku dul wareegaan wareeggaasi markuu socdo wakti badan qaato ee friction fara badane hadduu yimaado laga hortegi waayo waxaa ku dhaca tiris and wiers inuu isliso isjaro marka waxaa laleeyahay frictionku cases wuxuu sababi karaa tiris and wiers rifan iyo lisan buu sababi karaa shayga inuu rifmo wixii googu lismo ayuu sababi karaa wey halku ku sababi karaa moving parts qaybaha soconaya marka labadii shay ee frictionku ka dhexeeyey ee isku dul jiitamayeyba inuu rifan iyo lisan labadii qayboodba ku dhaco ayaa sababi kartaa way tusaale ahaan meelahan frictionkaasi tiris iyo wiriska sababi kara waxaa ka mid a vehicle tires tyreka gaadhiga oo dushiisan iyo dhulkii markay isku jiitamaan ee wakti farabadan frictionku ka dhexeeyo marka dambe tyreka dushiisa xanaftaa ka dhammaata uu rifmayaa u lismayaa tyreku marka dambe tuulis buu noqonaya sidoo kale qaybahan isku dul wareegaya ee tyreka laftiisa iyagana haddii la xaydhin waayo oo lubrication loo samayn waayo amaba xaydh lagu shubi waayo oo waxaa ku dhacda iyadana sidoo kale tiris iyo wiris baa ku iman kara ama uu rifmayaa u lismayaa
marka waxa lagu leeyahay qodobka hore waxa weeyaan friction ku kausis wuxu sababa theories and wears rifan iyo lesson of the moving parts qaybaha isku dul soconaya for example vehicle tires gaariga tire kisi marka gaariga dhulkan uu maray iyo dhulkan uu dul marayo marka uu ku socdo waqti farbadan tire dushiisa way maranaysaa rifan baa ku dhacay iyo lesson qodobka labaad friction ku xisaabi kara sidoo kale heat kulayl in ka tirsan taa tusaale ahaan labadan gacmoodsan isugu dul wado isugu dul dhaqaajiso waqti aad xilliga dhaxanta kale oo tala isku yar dheeriyadda marka dhaqaajintaasi labada gacmood waa laba oogo dhexdooda friction baa ka dhexeeya waqti badan hadduu dul frictionkaasi socdo waxaa ku dhacaya kulayl gacanta baa dheerinaysaa inay ku diirto marka frictionku wuxuu sababi karaa heat waa kan friction generates means creates wuxuu sababi karaa heat kulbu sababi karaa friction in meeshi iyo oogadii ay kululaato kulayl yimaato marka labadii ooga isku dul jiitamay heat buu sababi karaa friction waa qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan friction wuxuu soo saari karaa shanqad ninka albaabka kale haddaan dub ugu yar noqdo albaabyada guryuhu marka uu inkiisku ama waxa weeyaan birtana soo haysa albaabka iyo gidaarka isu xajinaysa haddii friction ka dhaco shanqad baa la maqlaa albaabada waa kuwa jeeqjeeqleyada marka jeeqjeeqleynta maxaa lagaga hortagaa talo saliid yar baa lagu dhaqayaa saliidaas maxay hoos u dhigaysaa frictionkii marka haddii aan saliidaas oo kale loo samayn oo meesha aanay lubricant lahayn ama aanay xeed lahayn dee labadii meelood isku dul jiitamay meeshay doontaba haatee jawaab ka dhalanaysiiyo shanqad marka frictionku wuxuu ka dhalan karaa shanqad dee shanqadhaas hadduu gurigan yahay tusaale ahaan dee qofka guriga jiifa ama qof guriga jooga albaabka shanqadhaysaas oo kale dee problem bay ku tahay mararka qaarkood ama khasaare dhibaatay ku tahay marka frictionku produces waxa soo saari karaa sound jawaab ku soo saaraa waxaa ku jawaabka ku soo saari karaa on non-lubricant lubricant waa xayiran meesha aan la xayirayn ama non-lubricant parts meelaha aan xayiraysnayn ee isku dul jiitamaya ee frictionku ka dhexeeyo waxay ku samayn kartaa shanqad marka halkaa waxaynu ku arkaynaa advantageskii oo labada qodoba iyo disadvantageskii oo saddexdan qodoba iyo guud ahaan frictionkiiyo laba qodobad aynu kala qaybinay oo dynamic iyo ah sliding friction casharkeennu maanta halkaasuu inoogu eeg yahay arday intaynu casharkan casharka ku xiga ku kulmi doono. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.